kusoo dhawaada warka subaxnimo calaasida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimca ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ee ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kayre oo warka soo saaray heshiiskii ay gaareen farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda dalka isla markaasina si uu soo dhaweeyey mar allaale markii qodobada uu akhrisada u ogaaday in madaxweyne farmaajo looga adkaaday halkaasi uuna mar kale soo laaba doonin ayaa waxa uu bogaadiyey qodobadii halkaas kasoo baxay kayre oo u sharaxan madaxtinimada dalka ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kayre oo qoraal kooban ka soo saaray warmurtiyeedkii ka soo baxay ama laga soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleeda dalka ay kusoo dhammaaday magaalada muqdisho kayre oo qoraalkani soo dhigay bartiisa gaarka ee twitterka iyo facebooka ayaa ku baaqay in sidooda loo fuliyo qodobada lagu heshiiyey isla markaasna laga fogaado muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn waxaan soo dhaweynayaa ayuu yidhi in dalku doorasho aado waqtiga iyo nooca doorashadana laga heshiiyo iyada oo laga fogaanayo muddo kordhin waxaan ku baaqayaa fulinta qodobada lagu heshiiyey ayuu qoraalkiisa ku yidhi xasan cali kayre ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee 2020-ka waxa uu sheegay in doorashada dalka waqtigeeda ku dhacdo ay ku xiran yihiin wax kasta oo muhiim ahay dowladnimada soomaaliya sidii aan horeyba u sheegay doorashada waxaa ku xiran amniga dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalka ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dhowaan kalsoonida lagala noqday xasan cali kayre kadibna asiga iscasilay shirkii maalmahan muqdisho ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa laga soo saaray ilaa 15 qodob oo heshiis ugu gaareen doorashada ka dhacaysa dalka dabayaaqada sanadkani iyo horaanta sanadka soo socda ee 2020-ka ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kayre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ay ka dhacdo kuna dhacdo waqtigeeda isaga oo ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu doonayo muddo kororsi taasi oo horseeday khilaafkii ugu dambeyntii xilka looga qaaday isla markaasina nabad iyo nolol daaqadda looga saaray dhinaca kale qaraxyo uu ka badbaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka oo ka tirsan dowladda soomaaliya waxaa lagu guuleystay in waddada isku xiriirisa magaalooyinka doolow iyo beled xaawo ee gobolka gado laga soo saaray qaraxyo aad u fara badan ilo wareedo muhiim ah oo warbaahinta u xaqiijiyey dad goobjoog ahay ayaa sheegaya in qaraxyo aad u culus waddada loo dhigay guddoomiyaha maxkamadda sare ilo wareedo muhiim ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxyo aad u culus laga soo saaray waddada uu ku safri lahaa guddoomiye shuute isla markaasina ururka al-shabaab ugu talagalay in halkaasi lagu qarxiyo waxaa la rumaysan yahay in qaraxyadani lala damacsanaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya gaashaanla sare xasan cali nuur shuute iyo wafdi u hogaaminaya oo halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda ayaa gobolka gado u joogay maxkamadeynta eedaysanayaal la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab ee xiriirka la leh ururka alqaacida al-shabaab ayaa ku xoogan deegaanada gobolka gado waxayna halkaasi dagaal kula galaan markasta ciidamada shisheeye iyo kuwa soomaaliya waxayna sameeyaan dagaalo foolkafool ah iyo qaraxyo ay dhigayaan waddooyinka 12 bilood ka hor ayaa la xusuustaa in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka badbaaday isku day dil oo qarax ahi isla markaasina halkaas uu ka badbaaday dhinaca kale xukuumadda soomaaliya oo si kulul uga hadashay culimmadii lagu laayay raagaceele isla markaasina war soo saaray siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa cambaareeyey fal dil ahi oo ka dhacay degmada raagaceele ee gobolka shabeellada dhexe kaasoo lagu laayay culimo aan waxba galabsanin isla markaasina qur-aan akhrinayay waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen macalimiintii la dilay xilli ay qur-aan subcinayeen taasoo uu ku tilmaamay fal gurracan oo laga xumaado aad baan ugu xumahay dilkii culimada loo geystay deegaanka raagaceelle ee gobolka shabeellada dhexe waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii ay ka baxeen culimadu waa berimageedo ay reeban tahay in la waxyeeleeyo kuwii falka geystay waxaa la marin doonaa sharciga ayuu yidhi mudane mahdi maxamed guuleed qadar siyahayaha ra-iisul wasaaraha xilka dalka ilaa 6 ruux oo 5 ka mid ahi ay culimo ahaayeen ayaa lagu dilay deegaanka raagaceele waxaana falkaasi ku dhaawacmay hal ruux kaasi oo dhaawaciisu lasoo gaarsiiyey magaalada muqdisho mas-uuliyiinta ka tirsan hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka dhibka uu ka dhacay si ay baaritaano iyo dabagal ugu sameeyaan kooxdii falkaasi geysatay oo la sheegay inay ahaayeen maleeshiyo beeleed halkaasina ka baxsaday si kastaba ha ahaatee raggaasi ayaa lasoo qabanayaa isla markaasina cadaaladda la hor keeni doonaa
xog xasaasiya madaxweyne farmaajiye madaxda maamul goboleedyada dalka oo 15 qodob ka soo saaray shirkii ugu socda halkaasi. Warmurtiyo dheer ayaa laga soo saaray islamarkaasina damacii madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. 3 shay oo madaxweyne farmaajo ku dheganay ayaa gebi ahaanba la baabiyey islamarkaasina. Waxaad moodaa in madaxweyne farmaajo u bilaabmatay sidii uu ceel dheer ugu dhici lahaa islamarkaasina uusan mar kale jagada dalka kusoo laaban doonin. Shirka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu socday dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa heshiis rasmi ah looga gaaray arrimaha doorashooyinka, waxaana laga soo saaray ilaa 15 qodob. Haddaba sida tan ayuu u qornaa warmudiyeedka. Shirka ayaa yeeshay madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahi oo shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka qayb galeen kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor, madaxweynaha Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waari, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 13-17 September ayaa lagu yiri. Shirkani waxa uu daba socdaa kulamo isdaba joog ahi oo kasoo bilowday samareeb kow oo ay isugu yimaadeen madaxweyneyaasha dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hiir Shabeelle, Koonfur Galbeed oo ka dhashay samareeb laba oo ay wada tashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo la xiriira sidii dalka doorasho waqtigeeda ku qabsoonto ay ugu dhici lahayd. Waxaana xusid mudan in shirka Muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii dhuusamareeb 3. Haddaba 15 qodob ee laga soo saaray halkaasi ayaa waxaa ka mid ahay: 1. Dowladda federaalka ay magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal ahay, kaas oo kaashanaya guddi doorasho heer dowlad goboleed ahay. 2. In deegaanka doorashooyinka dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka laga asteeyo 2 magaalo oo ah caasimadaha gobollada oo ku dhisan yahay dowladda goboleedka. 2. In deegaanka doorashooyinka dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka laga asteeyo 2 magaalo oo ah caasimadaha gobollada oo ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta, ayaa la yiri. 3. In tirada ergada xildhibaan walba u codaynaya ay noqoto 101 ergo oo mataleysa beesha wadaagta kursigaasi. 4. In xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ahi iyo dowlad goboleedka. 5. In qoondada haweenka ee 300% la ilaaliyo. 6. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare. 7. In xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ahi. 8. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. 9. Qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1 November 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ahi. 11. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu u meelmariyo. 12. Madaxdu waxa ay adkaynayaan in xorriyadda hadalka ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeelgaarka iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa daraaddeed waa in warbaahinta fursad loo siiya in ay si xor u tabiyaan goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada. 13. Shirka waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigelisay shirarkii taariikhiga ahaa ee samareeb 1-3. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii diiranayd ee ay u soo dhaweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuudii ka la socotayba. 14. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii ay wada hadalladu socdeen, isaga oo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. 15. Ugu dambeyntii shirku waxa uu ku bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysteen dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay 3 qodob oo aad ugu waaweynaa oo madaxweyne Farmaajo ku dhaganaa, taas oo meesha laga saaray guddigii kumeelgaarka ahay doorashooyinka Xaliima Yaray. Sidoo kale ergadii soo dooranaysay 500 ayaa gebi ahaanba halkaasi laga saaray. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray in xildhibaanada laga soo dooranayo magaalooyin badan, tusaale ahaan Jubbaland magaalooyin badan ayaa laga soo dooranayaa, taasi meesha ayaa laga saaray. Hadda waxaa la soo dooranayaa keliya 2 magaalo, taasi ayaana hoos u dhigaysa rabitaankii madaxweyne Farmaajo inuu helo xildhibaano aad u fara badan. Dadka siyaasadda u dhuundaleela ayaa waxa ay dhahayaan in madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba looga guuleystay war saxaafadeedka ama shirkii magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay. Si kastaba ha ahaatee, 95% madaxweyne Farmaajo ma soo laaban doono ayay yidhaahdeen, isla markaasina qodobadii oo aad kugu dhaganaay ayaa gebi ahaanba looga guuleystay. Sida in
xalimayaray ay maamusho taasi waa laga saaray iyo sidoo kale in xalka xildhibaan ay soo doorato 500 oo qofood hase ahaatee 101 qof ayaa laga dhigay sidoo kale in magaalooyinka maamul goboleedka magaalooyin badan ay doorashada ka dhacdo hase ahaatee waxaa laga dhigay laba magaalo tusaale ahaan jubbaland haddaan usoo qaadano kismaayo iyo beled xaabo oo keliya ayaa laga dhigayaa hirshabelle haddii aan usoo qaadano waxaa laga dhigayaa jowhar iyo beledweyne haddii aan usoo qaadano galmudug waxaa laga dhigayaa cadaado iyo dhuusamareeb